حلبان عبد القادر شامع حامد دونكال يا حلبان محمد عثمان محمد بولغاس وكثير سن حلبان نضج قلها وكيل هذا الصومالي لان إسلام مركزنا كم إذا حلبان نضج لقصة دورته قبل كسناج أي بولشده قبل كسناج ما أنت كارقادة شدو بلا منتهي وقبا قي إن قاتان كارد كود عد بحنته سيا يقود دورتان عدة أي ربان سدو كلنا حلبان نضج وحيشي جن إن مركي هربا قبل كسناج جارهنا ديجا نضج بارجا قبل كسي أن تضبطني كارد كقادة إسلام مركزنا عن حكومة دوجينين قوبا بدن سنة دغدا ديوان جلنتا قلت ذات كان ديوان جلنا يعني مكنا وحن كبرين أما كل شيء جلنا سيد كارك هو قادم هاين قبل سنة قولنا سووا سنة نم قبل كا وانا لك هول جلنا إلى برجي فوق بنت جلنا أنت دورش دخل علي حن كارك لقى قاتي إنك استبقول كي بكرتوني ليرات عن لقى قادم كارك قبل كسنة سووا عن رسمي هاين أو قلت كارتون لوس مين عن لقاعدن وانكحم لروتي إن قبل كبقول كيبا كنتوني دايرة عن وح ديوان جلينا لقاس هاين ونعم فرسموين خلدمي لوس مي يقار لوت هلا قلبي كسب لوس مين عن تتكاس عد كودا لا كلهم كراي أو عن صبحين سي عد كودا لوبو وملك عليه كسب حان وانكحم لروتي وكما تنبستي واتي دورش ديو غلي مدحوينها كادوني سام بن عتكو سينينا بارلمان كان كوسينينا كان دونينو دولدا هوسين كوسينينا كان دونينو ما انت وينو كتشنينا سيدي هوري منين دادكو سيدي بي مايا ولا حسات مايا حسبي الراعي ولا كلميه ولا وطني ولا وعد كي اينو ارن دنتينا وينو كتشن كاسا عتكو لسينيا هدي لا انا انت دولدينا سومري اي وخي اينو اينو قبتين ونروح حسابتمنا tuloyey ra waxba hayba degmooyin laga dhiga maalin walba gowal la siiya bilood la isku weeniina cid xuquuqbaati ma jirto xukuumada hadaan saddex bilood ka faa'iideysan ma labada bilood sida uun tashanayna baan sida xilbanka sheegay aniga xilbanku waan nimi hadda ka hor oo diiwaan gelinti baan u nimi hadana waa qaadashadii kaarka runtii waxaan ku rajaynaynaa dadku inay isabaabulaan kaararka qaataan dareenkooda iyo waxay doonayaan iyo dadka doonayaan inay codayaan waxay ku heli karaan iyagoo kaararka qaata markaas ayuu qofku heli karaa ama meeshu doonayaa ama qofku u codeynayo runtii laakiin hadda muhiimadu maanta waxa weeye sidii kaararka loo qaadan lahaa runtii in badan baan ka hadalay population kala dadka kala hadalay ee magaala ee Hargeysa wax badan baan mar walba aan ku dhawaaqayna lahayn dadka waxa loo qabto su'aalaha ugu weyn ee ugu muhiimsan waxa weeye marka aad halka timaadid maxaad qabatay xisbigaad ka walaalaynaysaa muxuu qabtay kulli su'aalahaana wax badan waan dabeeli doonaa oo wax badan in sidaa uu sheegay xildhibaanku saddexda bilood inaan dadaal iyo activity badan sameyno oo aan wax badan deeyeen heer kulmi ahaan oo maanta aan dadaal badan sameyno baan rajaynayaa sidaa xildhibaanku sheegayna wax badan beesha way tabanaysaa laakiin waxa laga bixi karaa dadaal iyo wadatashi runtii arrimahan aanu hadda ka hadlaynaana waxa saldhigoodu waxay ama marka dadku ay qaataan kaararkooda ayaa wax la bedeli karaa marka waxaan soo dhaweynayaa runtii dadkiina soo dhaweeyaa aad baan u salaamayaa dadkuna waxaan ku boorinayaa waan ku bogaadinayaa inay qaataan kaararkooda annaguna kormeer badan baan ku soo mari doonaa insha Allah meelihii laga horeeyay looga codeeyay iyo meelihii runtii biriga hore annagana nooga ololayeen annaga codeeyay dadkii dhammaan waan wada salaamaynaa waan idin imanaynaa kulli mar walba inaannu idinla qaybsanno nolosha waa muhiim laakiin duruufo iyo xaaladaha iska jira duruufaha iyo xaaladahaas dabar inagu ah laakiin insha Allah waa laga baxayaa maantana waan tashan doonaa sida xildhibaanku sheegay dadkana waxaan ku boorinaynaa inay kaararka qaataan dadaalaan meel kasta ay joogaan dadaal laga staraa la yimaadaan markaasaa taladoodu wax goyn doontaa runtii arinta markii hore dhacday ee kala in kaararka degmooyinka la soo xiro oo degmooyinka bariga Sanaag sida laas qoray dhaaro kale taasina waxay ahayd arin markii hore anagu labadayduba waan ka hadalay fikirkaygana waan ka dhiibanay inaan dadka ay caadi dadku u qaataan waxoodaan meel la ciidan kaga iman ee dadku waxooda qaataan dadkuna way nala ogolaayeen laakiin arrimo si kadis oo qaab daran u dhacay bay ahaayeen aadna waa nuga xunahay waxaana ku boorinaynaa maanta intaa qaadatay kaarar ee qaararka inay kaarkoodii qaataan hadhuun qofkay doonaan iyagu u codayaan talana kulli talana dee laga maarmi maayo dadku waa tala ku nool taladana waynu isugu imanaynaa Cabdiraxmaan Axmed Ilsaar Star TV magaalada Ceyrgabo.